وزيرك وزارة بيها سومالان حسين عبد بوس وهليو ماريها وكالة بيها محمد علي داروت وزيرك حيانك وزارة قرشينتا وزير دولة وزارة مدح تويدا هي شركة ها وضع مشروع عني هي حملة كالدونة يا كرميري مشروع بيا بلارينتا اقوبل كني مرود جيح وحانا مشروع عاسية قوبها كالدونة كسعوتو كور بحيي ماريها وكالة بيها سومالان محمد علي داروت يسقو كور رمينا وحوري وحان فرصدا شعلان لعينا نوقف هذه السنة نمهد علينا الصدوق horumarinta Somaliland Somaliland Development Fund iyo midowga Europe European Union oo runtii imekay noogu deeqay 2 milyan oo ahayd mashruuca hawl ka dhiman waa mashruuca markii hore waxaan ahaynaa baybabka yelaan ka dheer la soo dhigay 33 km ah oo ka dhameystirantay 19 km saddexna dhinayd laakiin mushkiladu waa isku soo xidhka ciyaalasha hore haadley geedeble lagu soo xidhay baybabka oo markii hore xitaa biyo lagu tashaabadan lahaa ba maynaan hayn laakiin imekay wiigii la soo dhaafay ay noo soo xaqiijiyeen midowga Europe iyo sanduuqa horumarinta Soomaaliland inay ugu daaqeen wakaalada 2 milyan oo dollar taasoo inoo suura gelin doonta inaan isku soo xirno beebka dheer aan dhigano iyo ciyaalashii oo inoo halka mashruuc inoo dhameystirmo xilliga ugu fiicnaa in marna runtii hawshan meel wanaagsan bay marasaa cid kastaana waxa ku dadaalaysa hawsha inay si fiican u dhamaato dhankiisa isaguna uu halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha Soomaaliland Hussein Cabdi Boos iyo xubno kala duwan waxaanay tilmaameen insha Allah waxaan jeclahay si degdeg bay u socoto hawshu waadna aragtay dii wasaarad ahaan aniga wasiirkii ah inaan aniguna ka soo qayb qaatay inaan dadaal aan wadno kii hore ka ballaaran insha Allah waxaan jeclahay inay arrintaasi si dhaqsaadadu ay biyahaasi la helo biyo macaan la gaadho oo nadiif ah sida ay siyaasadda dawladduba ama xukuumaddu ay target gareynayso in biyuhu aynu biyo macaan gaadhno oo biyo fiican gaadhno dadka la gaarsiiyo waqtigu wuu yara dheeraaday dadkuna way eegayaan iminka laakiin waxaan jeclahay haddii way dhowdhowdahay inaanu u kuurgalo howlaha ka socda biyo ballaarinta magaalada Hargeysa halka ay marayaan ilaa inta wixii la soo qabtay hadday wax dhiman yihiin challengeska horyaalla runtii waxyaabaha maareeyo siduu sheegay challengeskeena horyaallay wuxuu ahaa qaybaha magaalada biyo isku xirkoodo murba ay wax soo baxayeen taana shirkii ugu dambeeyay steering committee aanu ku lahayn sida uu maareeyuhu sheegay waan ku guuleysanay ilaa 2 milyan oo dollar ay ka dhinaa in sanduuqa horumarintuna dawladda xukuumadda aad bay uga hawlgashay runtii waanay ku guuleysatay runtii muhiimadda koowaad ama madaxweynuhu tallaabada koowaad runtii muxuu ahay muhiimadda koowaad siiyay waxa weeye sidii shacabiga reer Soomaaliland ay biyo u heli lahaayeen nadiif ah oo ay awoodaan waxaana weeye gaar ahaan caasimadda Hargeysa sidii biyo nadiif ah qof kasta u heli lahaa taasi waxay tahay habka ay uga go'an tahay ama muxuu ahaayee waxa markhaati u tahay si ay nooga go'an tahay xukuumadda uga tahay in biyo nadiif ah caasimaddu hesho si wanaagsan baanay hawshu socotaa runtii muxuu hayay waad aragteen wasaqada martin sidoo socoto waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maareeyaha wakaaladda iyo shaqaalaha geesiyaasha ah ee habeen iyo maalinba ka shaqeynaya annaguna waxaan isku taxallujinaynaa iyo shirkaddan maaragtay hawaash in ay sida ugu dhaqsaha badan leh intaan roobabku iman ay dhammaystiraan ay ka baxaan maaragtay dooxyada ay ka gudbaan marka insha Allah waqti dhow aan soo gabagabeynaynaa runtii maareeyuhu aad buu uga qayb qaatay iyo wasiiraduba sidii ay hawshu maaragtay u dhaqaaqi lahayd aadna dadaal badanna waa la sameeyey dee si wanaagsanna insha Allah waa u socotaa waxaan leeyahay marka dee magaalada insha Allah maalin dhow u dhowaa biyuhu way soo gaari doonaan aad iyo aadna waa u mahadsantahay injineerka waxaan ahay caalami construction company waxaanu dhiseynaa saddex building oo halkani geedeebaan ka dhiseyno oo biyaha loogu talagalay xaggiina dambe haddaad uga fiirsaan waxa ku yaala berkad waa meeshaan berkada ka dhigayno laba berkado oo berkadiiba ay qaadayso 400 oo meter cubic halkan ka dambeysa ayana waxa weeyaan pump house-ka meelaha biyihii tuuray meesha mashiinada la dhigayeen halkan dambana waxa weeyaan generator house-ka oo meesha generatorada 6 generator oo la dhigayo عثمان أحمد عثمان ستار تي في هرقيسا